مدن يعني مروين تردي وراءها وانا من وان تريني سيدا لمبر هذا الوقت له يعني دي شيئنا جواري محمد صلى جواري وقوه علي وقل إيا سيغالية علي خليب قليب المعالي سدواتك يتدوا حسن عبد حاشي ما حسن أمشي وقوه علي عبد حاشي وقوه علي صدح يلا وقوه حسن أمشي وقوه علي الشن صدق وقوه علي الطمن تردك dadka booday waxa weeye boqol laba boqol iyo soddon iyo afar adigoo boqol laba boqol iyo soddon iyo lix ayaa walaalaha booday laba boqol iyo soddon iyo afar baa booday sharcigu marka wuxuu leeyahay sharcigu wuxuu leeyahay marka dastuur haddii markii baarlamaanka oo buuxa oo laba boqol iyo toddobaatan iyo shan ah waa in la helaa boqolkiiba konton plus one tirada marka loo baahay waxa way boqol iyo soddon iyo sagaal in la helo cidda shay ma jirto boqol iyo soddon iyo sagaal dastuurka saa qoraya marka waxaa lagama maarmaan in la sameeyo second class wareeg labaad